dowladda itoobiya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee midooda africa ee la qorshenayo in lagu bedalo midka admis uu khataro ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka geeska africa war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ayay ku sheegtay in aysan indhaha ka daawan karin iyadoo ay dowlado kale qaadayaan tallaabooyin ay ku carqaladeynayaan xaaladda degnaanshaha ee gobolka sida qoraalka lagu yidhi etoobiya waxa ay ku eedeysay dowladda soomaaliya in ay dalkeeda u ogolaanayso inay yimaadaan ciidamo ka socda dowladda masar oo abuuri kara isku dhaca quwadaha gobolka waxay intaasi ku dartay inay si dhow oo feejignaan ay ku jirto ula socoto dhaqdhaqaaqa masar ka bilaabayso soomaaliya او امان كيدنا هاليس او كيهاي دولة دا اي توبيا وحي سيادة دا او قشاقي ساي نباد اي يتنقب وده هذا اللو ميلو وناكسن مريا اي اي لاي لاتاي دولة دا اري ماها قلافكا لكن كي دا ذلك الصعودة اي سيوذي له دولة دا الصوماليا وحي بلاو داي ان دالكي دا كو عزونتو دولة ذكري او in ay qalqal geliyaan amniga gobolka iyo xasiloonida ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya itoobiya iyo masar ayaa ka dhexeeya xiisad xoogan oo salka ku haysa arinta biyo xireenka webiga neel oo xukuumadda adis ababa ka dhistay mashruuc ballaaran taasi oo koronto ay uga dhalisay balse dowladda madaxweyne al cc waxay tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci daro ah oo yareeyay qulqulka biyaha dalka masar waxaa laga digay in ciidanka masar ee la geenaya gobollada soomaaliyeed gaar ahaan dhanka xuduudka etoobiya xiga ay abuuri karaan colaad saameyn doonta guud ahaan gobolka hadalkan dowladda etoobiya ayaa imaanaya iyadoo masar iyo soomaaliya ay xoojinayaan iskaashiga dhanka militariga ah إسلامار كان الدوان هشيس أي أيوة وضع غلين كدب سفر حسن شيخ محمود وكتا جمع لدى القاهرة إيه دل مصر دولة دا الصوماليا وحا إن مصر أي الدور كوية لطو أريمه الدفاع الصومالية أو عيدا كيدو قيبك كان نقدان هول غل كالصو سعدا إيه بدل يمد كأدمس مركا لقارو جاني وري. لبكون شان إيه لما أجا. حالد دا قبلكا. waxa ay ku dambeyn doonto haddii ciidanka masar ay si toosa howlgallada uga bilaabaan gudaha dalka soomaaliya toddobaadkan diyuurado ay leeyihiin ciidanka masaarida ayaa soo caga dhigtay madaarka diyuradaha aadan cabdile cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay sideen saanado ciidan lana socdeen askariya saraakiil masaari ah wejiga cusub ee soomaaliya yeela doonta ايا اسوي دين مدن وحنا اسكو سو بيغ ميا ديگنين تا دولة دا اتوبية ايا هشيسكي الدفاع او اي ودا غلين دولة دا ها الصومالية ايا مصر عبد الفتاح محمد عثمان شبالة تي في مغدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر <عبنور> اه او حواري سويا هاي لباطن ميغابايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران انكبادن afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah